mahadsanid awkombe nalana joog waxaan jeclahay soo lahay mana maqlaysaa soo dhowow asalaamu calaykum faadima aada u mahadsan tahay dhammaan dadka ku jiran waan salaamayaa waxaan dhihi lahaa awkoon baaba iga hormaray iyo dadkii kale oo meesha ka hadlay runtii in my lifetime nolosheeda intaan noolahay intaan sii noolana isma lahayn waxaad arki doontaa dad maata ah waxba aanan galabsanin waxa keliya ee lagu maagay inay yihiin qabiilkooda iyo meeshay ka soo jeedaan waxa dhacay waxa la yidhaahdo collective punishment ayaa dhacday xataa yuhuudda ma sameeyaan dad waddankoodii magaalooyinka soomaaliya ugu caansan oo taariikhdeeda daraawiishta iyo sayidka la hoos geeyo in la yidhaahdo habeenbarkii ganacsigiina reerkiina carruurtiina inta lasoo tarxila caawa reer burtinle ay soo dhoweeyeen dumarkii iyo carruurtii gaajada iyo darxumada ka muuqata waraysi hadda aan dhegaystay aad baan uga nahay marka su-aashu waxay tahay waxba tari maysa condemnation inaan samayno aan idhahno systemka ama rejiimka maamulka somaliland baa waxaan samey inaan idhahno keliya ma ahan 100 qofood oo haldoorka reerka dega sool khaasatan magaalada laascaanood ayaa la dilay weli ma aanan arkin hal qof oo loo soo qabtay maanta saan programka aan ka sheegay 100 qof oo North South West haddii lagu soo eeday inay 10 qof oo dadkaas ka mid ay dileen xataa shaqo kuma leh in dadka dhan la ugaarsado oo la yidhaahdo ama waxaa tahay digil iyo mirifle ama South West ka timid this is a shameful things waxa ka dhacay laascaanood waxaana ka mas-uula qof walba oo Soomaaliya ka mas-uula suu Komba sheegay rejiimka oo waxaan soo alifay si diversion uu ugu sameeyo ummadda Soomaaliyeed ayaa ka mas-uula rejiimka nin gabyaya 2 sano ku xukumay laakiin nin xasaanad leh oo xildhibaan ah inta la daqray qofkii daqran wadada iska maraya ka mas-uula marka walaalayaal ku dheeraan maayo dadkii dhan way wada hadleen marnaba ma aaminsanay qof Soomaali ah inuu marti ku yahay magaalo Soomaaliyeed waxaan xasuustaa waa anoo yar oo South West la geeyay dadka badan ay yimid ee soo ku noolaa meesha waxay ahaayeen walaal codka bal iska xir qofka codka u furan bal iska xir adoo mahadsan waxay ahaayeen dadka ka soo jeeda Puntland iyo Somaliland dhulka hadda loo yaqaan isguursaday isdhexgalay waxa discrimination weligaana inaad aqbashid ma ahan qof oo Soomaali ah in discrimination lagu sameeyo dadkan xataa haddii qoladan yahuudda marka qof isqarxiyo oo Falastiin gurigooda waxa la siiyo at least 24 hours waxa leeyahay alaabtiina kala baxay dukaankiina la leeyahay xataa dadkan waxa la siin waayay chance ay businesskoodii ganacsigood dad meeshay ku dhasheen xataa laasacano ku dhashay marka aniga maanta marka Congress aan galayo marka wasiir Canadian aan noqonayo marka xildhibaan aan ka noqonayo Denmark iyo meelaha kale wadan xataa isku dhaqan isku diin aan ahayn maanta magaalooyinkii Soomaaliya ka mid ah qof inta la yiraahdo haye dad baa la dilay yaa society ugu nugul oo aan laga soo daba hadli karin waa kuwa hala tarxiilo ha lagu soo tuuro wadooyinkii waaweynaa ee Garowe Islaamiga waa loo diiday waxa la marsiiyay meel nin baa caawa la wareysanayay hadaladiisa aadan uga naxay garaadidii ma hadlin culimadii ma hadlin qof hadlay ma jiro dad reer Soomaaliland oo tabcan oo diisan ah oo ka dhidhi arintan waa jirtaa laakiin waxaan ma ahan kali wax Somaliland ku eg dhaqankan waa ka jira Somaliland iyo Puntland oo ka jira wuxuu uga jira xataa haddii dhalinyaro fara badan oo originkoodii u dhashay meesha la yiraahdo South West ay shabaab soo galaan oo dad ay dhameeyaan reer South West mas'uulka ma ahan waxaan xasuusanaa haddaan munaafiqiin ahayn iska daayo qof kale ee madaxweyne gaas hadalkiisa waan xasuusanaa let's not sugarcoat inaan ku samaynin waa dhaqan ka jira Somaliland iyo Puntland ka jira in dadkan South West loo arko dad ma aragtay cidna aan ka daba hadlin wixii rabo lagu samayn karo dadkan waa ganacsato dadkan qabiil ma yaqaanaan South West dadka ka yimaada qabiil ma yaqaanaan waxa la yiri madaxa looga istaago waxaan meeshan ka dhacay hadda marka lagu tijaabiyo ninkii aqalka wuxuu yiri they come for the Jew we didn't say anything waxba ma dhowran markay yahuudda u yimaadeen markii dambe waxay u yimaadeen gypsy waxba ma oranin markii dambe madowgay u yimaadeen markii dambe waxay u yimaadeen dadka disableka
marka hadda sheekadan kuma eka keliya qoladan digil iyo mirifle kuma eka south west sheekadan ninka meesha maanta fadhiyey oo hadlayay oo koofiyadda weyn watay oo lahaa anigu soomaali ma ihi horta wuxuu garan waayey soomaalinimada ma ahan wax la noqdo laga baxo lasoo galo wax ilaahay ku abuuray dee jamhuuriyad iyo maamul haddaad aamistay waa gooni problem hadduu ka yimaado shacabka ay kugu banaan baxaan laakiin sharciga adiga kula jiro waa ka badbaadaysaa laakiin systemkii hadduu ka yimaado waxaa ku xigtay genocide rwanda sidaanay ku bilaabatay hitler iyo natsigii yahuudi sidaanay ku bilaabatay berrito nin intuu qori qaato oo dad ganacsata ah uu xasuuqo oo south westa waxay ka maqleen madaxdooda ay ka maqleen maanta haddii aan aqbalno ama reerkaaga taageer ama somaliland taageer ama dhulbahanto taageer ama taageer ciddaad doontid maanta haddii aad aqbashid dadkan walaalaheena ah ee soomaalida ah ee sidan loo gelayo berrito adigay kugu imaanaysaa marka hala yaabin haddii la taageero sababtoo ah albaab baa fulay maanta haantii baa bahalkii daboolkii laga qaaday waa bandor box adduunyada meelay ka jirto legal iyo illegal ma jiro dad masaakiin ah waxba aanan galabsanin xitaa maanta hadday excuse u samayn lahayn bal eegatan inta ugu dambaysa idin sheegaya watan hadday excuse samayn lahayn ay dhihi lahaayeen nin u dhashay beesha digili mirifle ee south west ayaa nin dhulbahanta wuxuu ku toogtay bartamaha magaalada laasacaan la soo qabtay xataa excuse ha loo sameeyo hala dhaho haye inkastoo ay qalad tahay laakiin maanta in dadkii 2 o'clock habeennimo iyagoo salaadii subaxnimo ee soo dhaweyd isu diyaarinaya in albaabadoodii xitaa loo ogolaan in dharkooda ay soo qaataan nin baa caawa ka sheekeynayay dhalinyaradii soo dhaweysay ka mid ah ninuu la hadlay aadan aar baa la yidhaahdaa waa reer burtinla ah inaan aad u aqaanaa wuxuu yidhi anigu waxaan islahaa markii hore waa dhalinyaro waa odayaal under 50 waxaasoo ah waxaan aragnay dumar waxaan aragnay caruur maata soomaali ah dhulkoodii arrintanna ma ahan arrin hadda dhacday dhowr sano ka hor waxaa ka dhacday one of the most shameful episode oo somaliland ka dhacday berbera markab baa ku socotay dekada berbera dad yemeniyiin waa la soo dejiyey soomaalidii soomaali ahayn aniga idinkoo kale waxaa la yidhi waddankiina tegaysaan iyagoo qaylinaya walaalayaalow ilaahay ka baqa gaajaan hayse waan dhibaataysanahay dhulkeeni waa dhul soomaaliyad aan soo degna mayaa la yidhi waxaan waa la abuuray I'm sorry waa wax la abuuray waa cadowtooy la abuuray waa dhibaato la abuuray waa dadka maaragtay brainwash lagu sameeyey maanta waxay soo gaartay magaaladan qasabka lagu haysto 14 sano ugu dambeysay sayid maxamed cabdulla xasan iyo daraawiishta in dad soomaali lagu dhibaateeyo sheekadan meesha looma imaan caawa somaliland baa la jafjafaya no this is nothing to do with somaliland this is dignitigii iyo sharaftii iyo karaamadii soomaaliyeed ayaa meel looga dhacay haddii arrintan aadan taageerin markaa then you are part of the problem waa la mid tahay meeshan qabiil cidna weerari mayso dhulbahanta la weerari maayo reer shaq la weerari maayo waayo dadka ugu badan hadda aan arkay ka dhiidhinaya dadkaasi u badan yihiin systemka rejiimka magaalada burco dhexdeeda gabar yaro oo maaragtay oo teenager ku bursanayo waayo way gabayday iyo systemka dadkan reer maaragtay u horseeday in la xasuuqo ilaan xasuuq baa ku xiga hadda systemkaasa ka mas-uula laakiin ninkii maaragtay yiraahda dad baa isoo xumay dadkooda warsanaya waa gunnimada ugu weyn waay waxaas ma jiraan qof kastoo soomaali ah ugu dambeyn meeshuu rabo kaga noolaan karaa soomaaliya arrintan laakiin waxay noqonaysaa taariikh la xasuusan doono waa 2 October 2021 waxaa la xasuusan doonaa maalintii bilowga dhibaatada ugu weyn ee soomaali isku samaystay ugu darneed ugu samaysay somaliland 100 jeer aan ka hadalnay waan soo xiraya raalli ahada 100 jeer late 80s systemkii dowladnimo ee kacaanka dhibaatada u geysatay waa laga dhiidhiyey waa laga hadlay xataa heer dowladda ay ka apologies ay ka dhiibtay oo dhibaata oo ilaa maanta dhibkeeda iyo lafeeda la arko taas qofnaba looga gaban maayo in la sheego oo la yidhahdo dhibaatada dhacday laakiin maanta aniga moral isma soo barbardhigayo in dad masaakiin waxba aanan galabsanin lagu qariyo dad 100 oo haldoor reer dhulbaanta meesha lagu laayay lagu qariyo taas is even more shameful raalli ahaad aadan mahadsantahay aad iyo aad baad mahadsantahay ustaad ismaaciil soolo aad baad walal mahadsantahay runtii waxba kama aad tegin hal wax yar oo kooban baan rabaa inta ku daro inaan in faadimo aan ku wareejiyo ama qaari baaruud oo waraysi ka qaaday
nin ka mid a dhallinyaradii ku dhalatay laascaanood laakiin haddana laga tarxiiray magaaladii Soomaalida ee dhulkiisa ka mid ah uu ku dhashay inaan ku xijiyaan rabaa laakiin hal qodob baan rabaa in aan ka hadlo oo kala sarreeya mid waa tan reer laascaanood oo raba inaan xaajada hoos ugu dego midna waa tan ah waa dhibaatada tan sida uu sheegay Sola waa maxay ruudkeedu ruudku waxa weeye waxaa la brainwash gareeyay malaayiin Soomaali ah ama qabiil motive ha laga dhigo oo laga soo bilaabo gabiley ilaa iyo maxaa la caynaba ay ugu mugweyn tahay qabiil u badan oo Soomaalinimadii eliteskoodii oo Faysal Cali Waraabe ka mid yahay ereygii ugu khatarsanaa ee qarnigii tagay la yiraahdo qarnigii maxaa la yiraahdaa qarnigan cusub qof Soomaali siyaasi yiraahdo wuxuu ahaa ereygii Faysal Cali Waraabe lahaa qofka Etoobiyaanka Tigreega maqalla ku dhashay baa iga xiga qofka Muqdisho ku dhashay maantana nin rigay ka soo jeeda magaalada la yiraahdo Balligubadle oo ogikii Midowaaye meesha fadhiila Soomaali miyihi oo Balligubadle ka soo jeedo Hargeysa u dhow wuxuu laascaanood dhexdeeda ka lahaa uu yiri Soomaali Itoobiya waxay noola siman yihiin Oromada wixii ka xiga xagga yoocada waxyaalahaasi waxa weeye waa ra'yi Soomaali ah oo kansar ah oo Soomaalinimadii iyo dadnimadii iyo damiirkii iyo dadkii lagu dilayo oo lagu kala dilayo lagu baalkeenay weeye marka Soomaalidu waxaan jeclahay qadiyada tan inay noqoto wake up call oo la fahmo waxa reer laascaanood iyo deegaanadaasi struggle-ka gaarka ay ugu jireen ee 10 kun ee ciidanka loo hor duldhigay ee laascaanood military garrison-ka u tahay laba nin baa laascaanood xukuma nin Cali Barre la yiraahdaa meel ilaa 8 kilomitir laascaanood u jirto ceel dabiici oo la yiraahdo dhiyixyo buu degan yahay ciidan ilaa 10 kun aaga bari waa la yiraahdaa bileesh ilaa 10 kun oo ilaa laga keenay meesha u dambaysa waqooyiga Soomaaliya laga keenay buu ku haystaa laascaanood 4 gees beebayaal baa ka halkaysan maalinta la rabo marka dadka eheldoorka la leynayo magaalada waxaa lagu soo daayaa ciidan baa lagu soo daayaa aan la garanayn qofka walbo la dilay waxyaalaha ay sometimes ay ka siman yihiin baa jira event markay dhacayaan dadka la leynayo haldoorka ah khasab waxaa u dhow aad iyo aad ugu dhow bahalkii maxaa la yiraahdaa ciidan Somaliland ama booliiska ay weynu ku agdhow yahay marka la dilayo waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta si dadka la isugu diro maadaama dadku aanay ku qanacsanayn wax Somaliland la yiraahdo waxaa la sameeyaa in la xifdiyo fayl loo furo gal loo furay qabaa'ilku sidii aanooyinka isugu leeyihiin la yiraahdo reer hebel la dilay reer hebel ha la soo xidho taa waxaa laakiin beeninaysa xaqiiqada jirta oo ah laga soo bilaabo 2007 Oktoobar 15 maalintii laascaanood ay xoog ku qabsadeen meesha nimankaasi waxa weeye ii sheeg weligeed kama dhicin weligeed laascaanood waa magaalada 120 sano ka badan jirta weligeed kama dhicin oo ceel iyo waxa ku aasaasay si magaalooyinka Soomaalida xagga xiga ay u badan yihiin oo dhulku beeraley maaha waqti badan jirta muddada weligeed kama dhicin qof la dilay oo la bahalkeeyay qabaa'ilku way isdilaan oo si bay isu dilaan qaab daran oo ay isu dilaan laakiin marna kama dhicin wax la qariyaa kama horreyn kama dambeyn maamulkan arrinta kale jirta waxa weeye marka dadku kacaan ay arrintii ka kacaanba diversion baa la sameeyaa sida xaaladan oo kale reer laascaanood labadii 3 wiiga u dambeysay magaalada cirkaasay maraysay gudiyo culimada ah iyo dadkii dhaqanka wixii ka joogay baa iyo odayaal baa kacay iyo ganacsato oo gudiyo samaystay oo macaal ay ku jireen gudiyadaas oo aan halkan idinka sheegaya walaalayaal ay ku jireen dad reer Koonfur Galbeed oo reer laascaanood ah ay gudiyada ka mid ahaayeen odayada way magaaladii degan waa dad Soomaaliyeed ay ka mid ahaayeen maxaa la sameeyay 24 saac ka hor magaalada waxa yimi ninka la yiraahdo Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirka arrimaha gudaha Musabixi ugu magacaaban dadkii baa la kulmi waayay oo diiday oo yiri dadkii la laayay ilaa la helo oo idinka leynaya ma jirto waxa kan kadib waxa la sameeyay dooda tan diversion kan baa la sameeyay in arrintan go'aan habeen madow la gaaro waxaan taa kala xiriirinayaa rabaa inaan idin sheego wasiir Dubbe oo aan aad uga xumahay oo meelaha oohiya aan aad uga xumahay qoraal maanta soo qoray uu leeyahay reer laascaanood isagoo hal mar xusin Maxamed Kaahin isku deegaan yihiin ilmaadeerni yihiin dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka siyaasiga iyo matalaadda uu xamar ku joogana ay tahay inuu si gaar ah u qabto oo si gaar ah xaajadiisa ay u taabanayso inaanu ka hadlin waxay ka mid tahay waxyaalaha marhabaabinta waxa farxadii ah wasiir Mukhtaar oo golaha wasiirada Puntland Koonfur Galbeed ka tirsan iyo wasiir injineerka
oo wasiir hore iyo gudoomiye xisbiba ah oo wasiir hore oo heer federaal ah oo isna reer koonfur galbeed rag akhyaar oo badan halka reer koonfur galbeed aadan oo ka tirsan maxaa la yiraahdaa ii sheeg koonfur galbeed reer laascaanood ma aha business ku lahaa reer baydhaban hadir jooga uu saxaajada siduu uga hadlay oo uu fahamsan yahay meesha ay ka qulusan tahay walaalayaal taa horta inaan garataan baan rabnaa waa ku celinayaa intii aan hore u ogeyn waxaan kusoo koobayaa hal kelmad oo ah bigger picture-ka in la eego soomaaliya waxaa fidaysaa waxa kan system ama regime cunsuriyad iyo nacayb ku dhisan gabadh yaroo gabadhiisuu sheegay ismaaciil in laba sano lagu xukumayo caanab caasha bari la dhoofinayo na airportka lagu qabanayo ama gaari laga dhexelayo 100 qof oo haldoorkii ah reer laascaanoodana aan la ogeyn bahalkii meel wax dilay 100 qof hal qof oo ka mid ah reexan weyn ama qabiilka ama digli mirif looma xidhin waxbana kuma ay lahayn wuxuuba waxay ahaayeen dad kale ay sheegeen gabagabada anigoo idinkaba halka idinka runtii aan emotionskayga runtii kacay oo runtii aan idinka raali gelinaya waxaan ku koobayaa bigger picture-ka aan eegno arrintanna waa arrin cunsuriyeed soomaaliyeed ah oo genocide baa ku xiga fikirkaa la abuuray waa fikir cunsuri ah oo hargeysa ka dhisan oo muuse iyo kooxdii islam qayb ka mid ahi oo maxamed gaay ugu horeeyay muuse ay wadaan soomaalidu ha ku baraarugto maanta reer koonfur galbeed reer laascaanood baa victim ah waxaa ku xigto cadaawadda loo qabaa qof walba oo soomaaliya aan waxyaalaha aaminsanayn cod dheer baa ku leeyahay waana mahadsantiin raalliga ahaada wixii gaara aan khalday waxaan khiyaarta kalena markaa faaduma iga raalli ahaw haddaad siin kartid caqaali baaruud oo waraysi ka qaaday ninkii dhalinyarada ahaana waa jeclaan lahaa Maya Suleymaan waa mahadsan tahay qaalib ha soo dhawaado kadibna waxaan u jeeday mahad iyo macruuf inaan ku xijino nageeye malaha hore uma uusan hadlina umalaynaya isagana waa ku xijinaynaa waxaan jecelnahay akhyaarta kor saaran in bal kelmad qof walba uu qaato insha allah soo dhawow qaalib walaal maxaa nugu kordhinaysaa aad baad u mahadsan tahay faadumo dhammaantiinna aad baan idiin salaamayaa waa jeclaa waxyaalo badan inaan idhaahdo laakiin markii aan dhegaystay asxaabta meesha ka hadlaysa iyo qaabka wax loo dhigayo weli waxaa aniga ii muuqata inaan arrintana aysan dhoweyn soomaaliduna aysan u bislayn arrintan heer hebel bay ceeb ku tahay heer hebel baa ka dambeeyey iyo arrimo noocaasa intay marayso in gafafka muwaadiniinta soomaaliyeed lagula kacaya inay sii soconayso inta qof gaara ama cid gaara eedda loo raadinayo wiil baan anigu maanta la hadlay wiilkaas waxa uu ku dhashay magaalada laascaanood gurigiisa lagala soo baxay 8 habeennimo xeraa lagu xareeyay isaga iyo garoon kubadda lagu ciyaaray isaga iyo dad ku dhow 700 oo qof markii ay baxeen 9 gaari oo technic ayaa sii galbisay ilaa intay qorilay dhaafayeen soomaalidu had iyo jeer hebel laba kelmadood xun baa jiro hebel wuxuu ka soo jeedaa ama u dhashay bay aad u isticmaalaan waxaan ka mid ahay anigu dadka imika la odhan karo laascaanood buu u dhashay kuma dhalan anigoo ma la maqlayaa anigoo qof weyn oo wax kala garanayaan tegey laakiin ninka aan la hadlay baa aniga saan qabo iga reer laascaanodaysan isagaa u dhashay isagaa weligii deganaa inta qof kale uu awood u sheeganayo ama qof soomaaliyeed oo magaaladii uu ku dhashay qof kale ka saarayana dalkani saasuu ahaanaya eedana heer hebel muxuu wax uga qaban waayey iyo heer hebel baa ka dambeeyey ay eeduna tahay weligeed horta halkaasaa la taagnaanaya mar dhoweydba waxaan akhriyayay qaybo ka mid a waxay baraha bulshada soomaalida waxay ku qorayso marka nin baa wuxuu soo hadal qaaday dastuurka somaliland oo le dastuurkaa dhigaya inay dadkaasu muwaadiniin ahayn
dastuurka somaliland waxa uu sheegayaa inuu muwaadin yahay reer somaliland qofkii ka isiran dad bulshooyinkii halkaa deganaa 60kii wixii ka horeeya ka isiran macnaha qabiil ahaan ka soo jeeda taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay in cabdilla xasan qofuu dhalay oo laascaanood jooga waa ajnabi qof ku dhashay gaashaamo iyo jabuutina waa muwaadin marka inta soomaalidu ay samaysanayso xeerar noocaas oo qalooca loona eegayn loogana hortegayn soomaalinimo arrintan inay sidaa ku soconaysa aniga ii muuqata aad baan idin salaamaya waxaan kaloo ka xumahay dadka maanta la kaxeeyey waxaa ku jirtay gabadh 2 habeen ka hor umushay oo la saaray iyadoo umula baabuurta xagaafka maraysa 700 qof la saaran tahay arrintaas oo kale waa arrin bini'aadanimada ka baxsan dad baa yidhaha soomaalinimada ka baxsan tahay laakiin bini'aadanimaday ka baxsan tahay dhammaanteen anigu ma aaminsanin cid gaara eedda leedahay soomaali oo dhan baa eedda leh inta qolo gaara loo saarayana saasay arrintaas u taagnaanaysaa anigu